بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استعاد نجلا سعتان أي وقت كاستعاد نلا سعتان ومرك لا يمعن سلابان حسن ديرية يا عشرة دني إنجليش أونلاين كأها جارهان قريب تاني IELTS كأها أو إنه أرديدا وجود ديارني إنه جالان امتحان كIELTS كأولي بقريب تاني IELTS for migration ده كربا إنه سعد علام ودمض اللغة هلا اللغة ده إنجليش كأها ألا بقيت وحين كسر قادنا عشرة سنبلسة أو هدو توقف كسؤالها لو يدين دونه سده وجوابي دونه هذا بفضل هذه العشر كشيء لايك ومهم سيدات بدن وجارته شارك عنا ونو مهم كومنت عنا ونو مهم أنت بدن عشرة هذا وحيد كجيه مادن كلية دل بروفيشنال كوليج كنت الله مجال ده رجيسة أنا جو مع السلايباننا وندي سو جد بيع haddaba dhama waxa la ogeysiinay ardayda jecel barashada ingiliishka haday tahay bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir in kulliyada dal professional college ay qaadanayso bishan october classes cusub oo isugu jira bilow dhaxdhaxaad iyo dhameystir waxaan si gaar ah u ogeysiinay ardayda bilowga hadii aad bilow tahay waxaan ku siinayna course free ah oo 4 bilood soconaya kaliya waxaad isku diiwaan gelin doontaa $15 okay aan 10 ka u gudbo english course IELTS for migration wa IELTS imtixaanka IELTS ka ee loogu talagalay dadka raba inay u safraan wadamada looga hadlo luqada ingiliiska waxaan maraynaa qaybteeni A1 speaking waxa isugu jirta A1 speaking iyo A1 reading iyo A1 writing oo isku jiraan laakiin hadda waxaan ku jirnaa A1 speaking waxaan maraynaa lesson 2 alif darsigeeni 12aad maanta waxaan ka hadlaynaa modern technology tiknoolajiyada casriga ah modern technology tiknoolajiyada casriga ah Do you use ma isticmaasha the modern technology tiknoolajiyada casriga ah aha ha I have waxaan haystaa smartphone taleefannada smartphone iska loo yaqaan smartphone ayaan haystaa waa waxaan smartphone ka la salaaxay inta badan gabigood waxa la yiraahdaa smartphone what brand is it noociisu waa maxay brand waxa la yiraahdaa shirkadu brand is ay leeyihiin tusaale samsung galaxy sidaas apple sidaas that's called brand matka what brand is it brand is wa nooma wa soo saaristiisu wa nooma what kind wa nooma of phone what kind of phone is it wa taleefan noocee ah what kind of phone is it is wa an iphone 14 wa iphone 14 the latest version oo ah soo saaristi ugu dambeysay the latest version oo ah soo saaristi ugu dambeysay what are maxay yihiin the benefits faa'iidooyinka of smartphones ee taleefannadan gacanta lagu qaato ee smartphones ka the benefits faa'iidooyinku are many more aad bay u badan yihiin for example tusaale I contact waxaan kula xiriiraa with my family familkayga ayaan kula xiriiraa relatives qaraabadeyda ayaan kula xiriiraa an iyo waliba my friends saaxiibaday ayaan he kula xiriiraa bal qaybta kale ee casharka aynu u gudubno okay what opportunities fursado noocee ah dhas modern technology ayay tiknoolajiyada casriga ah give us anaga nasiisa what opportunities fursada sidee ah dhas modern technology ayay tiknoolajiyada casriga ah give us anaga nasiisa the best thing shayga ugu wanaagsan that smartphones ee taleefannada gacanta and computers iyo computeradu can do ay sameyn karaan is that waa in they can give us ay nasiin karaan the opportunity fursada or chance ama fursada to learn about aynu wax uga baran karno different matters arima kala duwan different matters arima kala duwan for free aynu uga baran karno si xor ah is there miyey jiraan any bad effect wax saameyna oo xun of using isticmaalista smartphones taleefannada gacanta computerada and internet iyo waliba internetka it is doubtless waxaan shaki ku jirin that there are inay jiraan
effects وحيلوين. It is doubtless وحان شكي كجرين that there are in a jiran effects سامين أما وح سامين in a jirto أيان شكي كجرين. بل عشر كقيمتي زكالان قدبنا. Okay. What are محيهين the main impacts سامين تأوين of the modern technology technology the عصرية. What are محيهين the main impacts سامين تأوين of the modern technology technology the عصرية. Sometimes مرمر كقار people دتكو use it وحي او استعمالان اما وحي استعمالان for a long time مدة دير which can damage كتاسو وحي يلين كرتا their eyesight أركتيدا اندهودا their eyesight أركتيدا اندهودا computers computeradana are also used سيدو كلا وحي الله استعمالا to hack ان لغو جبسادو accounts accountنا دادك اي ليهين and rob ان لغو دعو the people that ka young people that ka yar yar also sidoo kale waste waxay ku lumiyaan a lot of time waqti badan using isticmaalista mobile phones taleefannada gacanta using mobile phones isticmaalista taleefannada gacanta browsing or browsing ama inay galaan internet internetka inay galaan what is more waxa inta dheer What is more, waxa inta dheer is that waa in there are ay jiraan immoral thinkers waxyaaba anshax darro ah immoral thinkers waxyaaba anshax darro ah in the technology ay technology-yada ku jiraan What's more, waxa inta dheer is that waa in there are ay ku jiraan immoral thinkers waxyaaba anshax darro ah in the technology technology-yada inay ku jiraan waxaan filayaa in la fahmay modern technology iyo kalmadii aan u isticmaalnay waa macalin Salaaban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh